السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داو ديال هالكاني واش بلاتيفي برامجكو وديرد شبيله وحان هي عبد الحسين قوليد قلبدا برامجك خيلغان عاد كو داون دونتان وحا كميدا تراكيشا ايتوبيانا او قيبتا ميسوم ايا توبر لوغو سو غبغبيهي مغالدا بيدبو خليبان ياسين شيخ محمد او كاتيرسن بارلبان كمامولكا غلمدوكا ايا وحا او باقو ديري أهل السنة والجماعة يوليبا قدقا قبان قابادا دورشة بداحتنما إمام الكراسي إقال مدوغا لنا عاكلانا وسير كارفين تحكومة دفلة الكسومالي عبد الرحمن دعالي بيليها أيا توبر وحاو أفره والوذينة دا حفيزكا حسابيها قد وسارة دا مالية دا سيدو كلي قدوميها قبل كبنادر أيا وحاو سوصارة أمر عصب كوا وكو آدان إن ودوني كمقال المقدشو لغا حرين أيا حولها نولا يكوده lugeeya kuwa uu sheegay in dhibaato ay ku hayaan bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidoo kale saraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayrana ciidamaha ayuu fara badan ayuu sagootiyay waxa uu nasiiyay amarro kala duwan barnaamijka idinku ugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ee aad ku daawan doontaan hadii uu ku dhaaf barnaamijkan waxa dib ugu daalacan kartaa baraab sidaan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube ka shabeela TV waaga kenda wadiyal aan ku bilaabay barnaamijka dirada shabeelle raisuraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu sagootiyay ciidamada u fara badan isagoo amaro kala duwan siiyay ciidankaasi raisuraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa sagootiyay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo loo diyaariyay ka qayb qaadashada howlgalada ka dhanka ah al shabaab ciidankan oo lagu tababaray xerada General Gordon ayaa raisuraha waxa uga mahadceliyay nafurnimada ay uga qayb qaadanayaan badbaadinta nafta iyo maalka ummada Soomaaliyeed waxa uuna kula balamay in al shabaab ay ka saaraan deegaanada looga horjeeday ee furinta ku yaala sidoo kale ku dhigay raisuraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre maanno inaan markhaati ka noqono ciidan Soomaaliyeed oo mar kale haddana halkan la isugu keenay loo dhameystiray tababarkoodii iyo agabkoodii u dhaartay inay dalkooda difaacaan diyaar u ah naftooda inay bixiyaan raba inay u guureeyaan inay cadowga dalkooda ka xoreeyaan waa sharafta ugu muhiimsan oo dad Soomaaliyeed isugu imaan karaan waa mahadsantihiin inaad markhaati nooga dhigteen ciidanku waa astaanta qaranka Soomaaliyeed ciidanku waa sharafta dowladnimada ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn dal baylaha ah in wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda waan idiin mahadcelinayaa inaad dhiiggiina horeysaan oo mahadsantihiin waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno idinla ballanno idin ducayno caawa waa habeen farxadeed farxad u ah ummadda Soomaaliyeed waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan ogaada waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed ogaada waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed
وجاءت رجال دتك الصومالية ودارن يدين كيدن كحرم تاعي وجاءت سيد أذن لقنتان إن أي تاعي استانت الدولة نمدا وجاءت سيد همجي إن يهدف كيلو ياي إن أي تاعي سيد مستقبل كا ومدة الصومالية ده هو كان يسوع وحنا ذو فرح سنة هاي معمول كا يهفنان تهل كان كم وقتا وحنا ذو فرح سنة هاي تبا برادة كالدوان والذين سيئي وحانا دوغو فرحسان هاي اسكو دوبني دا هالكن كم موقتي وحان موقتا ان عيدانكو وياشي نظام للديوان قليي حقوق دو اي سوغان تاي دولد دو اي ديارو تاي قلبكا اما اقبكا اي حقوق قلع ديو دومان تاني ان لورد مايسترو صوايا عيدانكونا اي ديارو يهين إن الدمان دولك الصوماليات هذا كحريان رجال الدلك عن كقبنا معهم إن الذين سراكيل أما وزيره أما رئيس الوزراء أما مدحوينة رجال الدلك عن كقبنا وحي تاي أنت ويلي جبر صوماليات أي دياره تاي إن النفط إذا بحسس الدلك وحر النغلو عدو جن الله ويل عليه ومد الصوماليات دتك الصوماليات رجده دولي جود ويفعنان يساوي نقولي سنايا صوماليا ما دام يدين كواد متشان مستقبل كي رجال مركا إناس كدو بناتان ومهم إناس كعطهين ومهم إناس كموقفتهم ومهم إن هذا مركز لياشي إن الدعدان هو مهم إن غف وليبا كان كلادة بركيسة يوجيسو إلى عليه ومهم ومهم إن هذا اكتهين إذن كينا دور عالتين إن هذا نقبل لك للدوان كيما عننا قبيل لك للدوان أهيننا إن اتهين مثل ياشي قرن نمدى الصوماليات ما داما هذا علنكي قربك يا قلبك قوة طان تلياها يسراكيشة تلياشي إننا وحن لايها عيدان كو كما صوحره هغان يمامل كما صوحره حقوق دا لأن يرى سديقو دا شوبا يسيس الله إلاليو كما صوحره إن لو عدالت فرو كما صوحره إن قف وليبا او دريما إنو كان كلالم ديهاي كما صوحره إن اتسالو ونكسن ليهين تلياها يسراكيشنا وحالك الرباء إن يتصالح سنغضان أنك ملاح دعنا وحالك الرباء إن انكشق إنو حوق سارنا هبين يا مالين إن أقب كينو يحقوق دين دين دم يسترنطاي وما تنتهين إلهي هيدين فوضيو إلهي هيدين فوضيو إلهي هيدين قوليو وحان رجينا يا قول قول إن هذا سويسان ومد الصومالي سراء صوماليا يا مان توحى وسكوتي عيدن كاسي توبرك أصوي الله عذي سمركا أنا هاد دوحي كدن بيا كهول قل الدونة قيوب دركا ميدا قبلا دالكا صوماليا ولوحى داوانا سام راميش كاد برد عشب اللي رشو مال مرق لغو شقي اللي قروحي وامال حلبان ياسين شيخ محمد او كاتيرسان بارلبان كلباد اي مامولكا غلمودوغ اي دوان لداريي ايا وحا او شيغي ان لو بهن يحي ان غرب كالوسونا والجماعه ان اي كتنازلان اسلاماركانا وحا او تلمامي ان لو بهن يحي ان اريمها دوروشوينكا غلمودوغ سيدي لوغو تلاغالاي ودعان حلبان ياسين شيخ او كاميدا غرب كالوسونا اي بارلبان كسو غالاي aya waxa uu baaq u diray madaxda sare ee maamulka ahlus sunna dhinaca kalena waxa uu baaq u jeediyay gudiga doorashada ee madaxtinimada ee maamulkaasi galmudug ah anigoo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka galmudug dhinaca kana yimid dhinaca ahlus sunna wal jamaaca waxaan halkan ka soo gudbinayaa baaq ku saabsan khilaafka nasiib darrada ah ee kay soo cusboonaaday baarlamaanka galmudug dhexdiis waxa aan codsanayaa in degdeg loo xaliyo khilaafka jira
doorashadana lagu qabto waqtigeeda waxaana kula talinayaa dhammaan dhinacyada kala duwan in la muujiyo tanazul iyo oo loo eego danta guud ee galmudug waxa aan ku baaqayaa in degdeg loo qabto doorasho madaxweyne oo galmudug oo aysan galmudug intaa ka badan noqon karin maamul la'aan waxa aan ognahay in ay xayiran yihiin kaalmadii loogu talagalay galmudug ayna galmudug ka dambayso maamulada kale waxaan rabnaa baarlamaan mideysan oo ka shaqeeya danta guud ee galmudug ee aan u wada dhaarannay waxa aan ugu baaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka galmudug maxamed nuur gacal in uu qaato kaalin nabadoonnimo degdegna u qaato guddi baarlamaani ah oo xaliya khilaafkooda oo muddo kooban soo afjaro khilaafka jira ee guddiga doorashada baarlamaanka ka hor inta aan la gaarin waqtiga doorashada. Sidaas darteed, waxaan rabaa dhammaan inaan ugu baaqo inta ay khusayso dhan, dhammaan ha noqoto culimada Ahlu Sunna wal Jamaaca, ha noqoto dowladda federaaliga, ha noqoto maamul goboleedka galmudug, ha noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay khilaafka xalliyaan si loo gaaro danta guud. Sida ugu dhaqsaha badanna loo xaliyo, waxaan aad ugu mahad celinayaa Ahlu Sunna wal Jamaaca oo gogoshii u ah deegaankan oo cadowgii ka xaaqday oo ka soo afjartay cadowgii oo sababtayba in la iskugu yimaado meeshan iyadoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka cusub ee labaad ee maamulka galmudug, gaar ahaan garabka Ahlu Sunna wal Jamaaca, waxauna baaq u diray madaxda hoggaanka Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo weliba guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. iminka haddii aan eegno, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa maanta tababar waxa uu u furay howlwadeenada xafiiska xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. hadda waxaan la daawataan hadalkii uu halkaa ka jeeday. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan idin furno waxbarashadan ku saabsan daahfurnaanta iyo budgetka iyo sida loo diyaariyo iyo sida xisaabaha wanaagsan la isugu dubarido, loo soo diyaariyo, loo xidho, loo report gareeyo waxyaalaha aynu weli ku dadaalayna inaynu hagaajino ayay ku jirtaa. Waxaan ku faraxsanahay oo kale in halkan department-ka accountant general-ka xisaabiyaha guud mooyaane qaar kalena kusoo darsameen oo ay ka yimaadeen department-nada kale, cidda la cidii finance danaynaysa ee faraha ku hayso arrimaha maaliyadda inay ka qayb gasho ayaa halkan laygu sheegay. Waanan aad ugu faraxsanahay runtii. Lacagta ku baxaysa kharashkan waxay ka mid tahay kamidii miisaaniyadeed bay ka mid tahay qaybtii loogu talagalay in capacity-gana sare loogu qaado ama sare loogu qaado waxgarashada iyo magaranaysa maamulka iyo arrimaha sare loogu qaado. Qaybna waa budgetka daarad gelisa, qaybna waxa weeye qayb loogu talagalay in maamulka sare loogu qaado lagu xoojiyo. Taasay markaa iyo ka mid tahay waxa aan idinku boorinayaa, idinku waaninayaa in aad aad iyo aad uga faa'iidaysataan arrimaha noocan oo kale ah si aan adduunyada ula falgeli karno, si aan qawaaniinteena ula socon karno, si aan qawaaniin waxay naga dhiman shuruuc waxay naga dhiman u soo goobi karno, u garan karno, wax ugu dari karno, si sharciga isticmaalkiisa iyo hawlgelintiisa iyo dhaqangelintiisa aynu wax uga baranno.
وحليدكبه هاي وقتي ده اللي يرني ماذا وحليفيدين سنين بتجوتان مثلاً هالك هالساعه وياكو قد بدأ كله برامج كي نحكي جلنا حكم إذا سراكيل إثيوبيان أو توبر أقص عدي مقالة بيدبا أي لوسو كتبي إذا كإثيوبيا يا قب كأهل قال كبيدو أفريقيا مثلاً صدّن يشان سرقال أو ده شدال كإثيوبيا كان هول جرا قيّب تسد حاده وقال كميدوغا أفريقيا يا جمعه أسر لما ذي توبر كسب صن حقوق ذا أذنها أمو تسد حشاء أسر ذي كاسي أو كدع مقالة بيدابو توبر كان يا أحسر أقاد استفهم كي حيسين تسراكيش شرعي حقوق ذا أذنها إميد كعالمي حقوق ذا إنسان كقواس مهيم هولها إوجوغا صوماليا توبر كان ايا وحا سي ودا جيرا اسا ابابولي اميسوم حفيز كقرمدا ميدوباي الصومالي انصوم وعانا كقيب غلي سراكيل اميسوم او ككلا سعودي عيدان كقيب تسدحاد ايهو غلقا غوبالادا باي باكول لبادا شابيلي سراكيش اميسوم ايا لو توبر اي هبراع شرعيغا اميسوم جنسيغا الالين تحاقوق دا دمار كيا عرورتا شرعيغا عالمي حقوق دا ادنها هبدقان كوان اكسن أنشح كهرتجستا يسيد الله جوابه حد جذب يدي كفائديسي قدروفها أي حاجة جنسية كريم أدبايو أمدح أمي الصامي حقوق ذا ذنها يا الشيخ إن توبر كان وقع عون دون سراكيشة يا عيدا سي أي أجا جدن كران هوله هذا سي أي كده هنتاي حرفت نمو رجدة أيها إن سراكيشن أي كتك دونان توبر كان أين هوله ذا أقبل دونان سوها يكسن شرعية عالمية أي حقوق ذا ذنها ليوتنان كورنيل فيصل داي كوهد لي مقعا كوح دالة توبري ايا الشيغي ان او كهلي قبرات مهيم واه توبرك كواس او سهلي الدونة إساقا اي ساحبادي توبرك وامد فائدة إيلي وامد آن شغذي ذا او قبان كرو سيوان اكسن اقوم تا آن هراء الله ان كل كل قدره وحان هد او هو قلي كرنا سيكوان اكسن سيدي هراء شرعيق عالميقا اي سيدة السحدة اه اي لوسو بوبيني وربحنادا وحي هوبين دونان إن سي ساني أه أو إحترام أي كتبتو أن أؤذيك نبوشادة صومانيات يدو أو نبادة يحسلوني دا لغا شقين أيو قبا قبا دا كولان كان يا وحاك هذا شي سرقالة دا أمي الصامي حاقو دا آدنها الكريك بلا مبوطن وحاينا كل عليسة سيدة أمي الصامي قاقو أنتهاي حاقي جنتا إهوغان سنانتا حيرك عالميقا أي حاقو دا آدنها through sessions on kaqab galayaasha waxa si gaar ah loogu toobaray hanaanka baaritaanada ee hawlgalka si loo helo isla xisaabtan iyo jawaab go'ol ah marka ay dhacayaan shilalka xad gudubyada ah oo looga soo sheegayo qasaaraha shacabka gaar ahaan si loo sameeyo dabagal iyo jawaab ku aadan arrimahaasi and response to these issues waga ka inda wadiyal qaybi ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaarnayay gudoomiyaha gobolka banaadir ee duqan muqdisho umar maxamuud umar finish ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka magaalada muqdisho laga xareyn doono xoolaha kala duwan ee ku dhex socdo samarkana ay dhibaato ay ku hayaan bilicda caasimada muqdisho hadalkaan ayaa waxa uu ka jeediyay xilli uu ka qayb galay munaasabad looga hadlayay arimaha bulshabile waa barnaamij inta badan degmooyinka gobolka banaadir lagu qabto samarkaan looga hadlo arimaha bilicda sonolaynta amniga iyo waliba horumarka caasimada waxaad ogtihiin oo kale wadooyinka muqdisho soo gala ee ku burburay dagaaladii sokeeye iyo muddadii dowlad la'aanta dowladda soomaaliya inay dhismo ka wado waxaad ogtihiin wadada afgooy iyo xamar isku xirta dhisma inuu ka socdo si casri ah oo waasic ah oo baabuurka sii socda ayaa meedka soo socda aanay iscariirinayn in laga wado dhismahaas waxaad ogtihiin magaalada muqdisho adeegyada oo dhan inay uga yimaadaan labadaas waddo ee wadada balcad iyo wadada afgooy waxaad ogtihiin kuwa khayr beelayaasha ah kuwa cadowgeenna ah kuwa cadowga ummadda soomaaliyeed ah inayan raalli ka ahayn horumarka aan iigsanayno wadadii walaaluhu noo dhisayeen walaalihii in lagu dhibaateeyey aad ogtihiin oo cadowga u dhibaateeyey dadkii danyarta ahaa
danahooda u soo kalahay in la baabiyo aad ogtihiin goobo badan oo muhiim ah oo bulshada loogu adeego oo xarumaha degmooyinku ay ka mid yihiin in la baabiyo la qarxiyo aad ogtihiin ardadii macallimiintii dhaqaatiirtii in la laayo aad ogtihiin maamulkii gobolka banaadir in xaruntiisii lagu qarxiyo aad ogtihiin waxa noocaas ah inaan ka cabsanno inaan qarsanno inaan jeclaanno ilaahay ka magan galnay arrintaas wax la aqbali karo maaha cadowgaas aan meel uga soo wada jeesanno hadday ummaddu la timaado go'aan qalbi adag waaba la weynayaa ma la arki doono insha allahu tacaala yaan laga cabsan yaan qayb laga qaadan yaan la qarin yaan handadaad laga yeelin ilaahay kuma xirna islaamkana kuma xirna aadanahana kuma xirna waa kuwa waashay oo naftooda dilka ka soo bilaabaya dhammaan aadanuhu inuu le-do oo baaboo ayay ka shaqaynayaan oo naftooduna ay ku jirto waxaasaa la aqbali karaa walaalayaal habeen wanaagsan waa siday noogu bilaabatay haddii aan leedmo wax weydiimaha sii wada waxaan samayn doonaa dadweynaha caawa ayaan u suuragelin inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan ama kuwa la midka ah waxaan u fariisan doonaa telefishinada qaranka telefishinada iyo goobaha warbaahinta u fariisan doonaa si aan uga jawaabno su'aal kasta oo ay naga weydiiyaan annaga shaqadeen taasoo ujeedadeedu ay tahay in bulshada barnaamijka macnaha ujeedadiisu waxay tahay bulshada iyo mas-uuliyiintooda in laysu soo dhaweeyo laysor fariisto la kala bogto aan laysu bukin su-aalaha lay weydiinayay waxaa ka mid ahaa tiiraayan bixintii aawe barnaamijyadii tiiraayan bixinta ay ka mid tahay tan laysor fariisto lays dhiirigeliyo laysku xirnaado la wadaago horumar iyo nacfi wax alla wixii bulshada lurkeeda ah ama dhibaatadeeda ahna dhinac looga soo wada jeesto ujeedadu waa sidaas wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddii aad tihiin degmooyinka weli cadde waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa halkan kooxda gobolka banaadir oo mar walba iyagu nala garab taagan taageero iyo heesad diran iyo heesad dabacsan waxaan ka dhicin hobollada degmada waa beri oo caawa si cajaa'ib leh u soo bandhigay heeso kabeebey iyo abalisha runtii dhammaan madadaalooyinkan su'aalahan dhabta ah foolka foolka ah ee aad soo bandhigteen waa waxa dhammaan bulshada gobolka banaadir ay in muddaa la aayeen maamulka gobolka banaadir
siyaasadihiisa ayay ka mid tahay dadka oo maamulo iyo maamulka inay soo fadhiistaan, inay si dhab ah u xisaabtamaan waxyaabaha ay dhibsadeen dadku, inay maamulka u sheegaan, maamulkuna uu degmooyinkooda ugu tago. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan doonayno inaan ku ogaano bulshada baahideed. Waxaa suuragala baahida bulsho in maamulka iyo dowladduba ay si u arkaan ama ay mudnaan waxyaaba laga lahaa ay mudnaan siiyaan, balse bulshada haddii ayaga la hor fadhiisto ayaga baahidooda iyo problemkoodaba u soo sheegaya sida ay u kala mudnaan leeyihiin ama ay u kala horreeyaan. Waa sii wadi doonaa arrinkan barnaamijka bulsho bile oo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir afar degmo ama 4 iyo 5 aan ula wadaagi doono. Waxaan dhuuxigi doonaa barnaamijyo tartan faneed ah oo sidoo kale ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu tartami doonaa barnaamijka isxilqaanka oo bulsho walba sida ay isulxilqaanto lagu abaalmarin doono. Cadaalad walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dadaalkiina sii wada, annaguna haddii alleed magarabkiina ayaan taagannahay. Su'aalihii aadna weydiiseen intii aan xasuusan karnayna waa ka jawaabnay. Wixii aanan ka jawaabin ee aynan xasuusanna maamulkiinaad noogu soo dhiibi doontiin si aan jawaabtii oo ficil ah idinkugu soo dhiibin. Aad iyo aad umahadsantihiin. Arrinta waa siday noogu bilaabantay haddii alle eedbo, guddoomiyaashiinna iyo maamuladiinna adinkoo la shaqaynaya ballanteennu waa shaqo. Waxaan idin xasuusinayaa arrinta ku saabsan amniga gobolka Banaadir oo ah caqabadda ugu weyn oo nahaysa. Haddaynaan isku duubnaan, haddaynaan meel uga soo wada jeesan, ma gaari karayno himilada iyo horumarka aan hiigsanayno. Walaalayaal, bulshada Banaadir ha ogolaanina damiir laawaga horumarkiina hortaagan qofkiina aqoonta leh ama garashada leh dilaya, ha ogolaanina, ha qarsanina cadowgiina, hana la saaxibina, handadaadna ha ka yeelina. Dan daawadayaal, intaas ayaan jecayn kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook-ga, YouTube-ka Shabeelle TV. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa barahaasi. Waa aniga Cabdi Axsan Cali Guuleedo, ina siyaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.